jamiyaanka waa isa waxmaar looma gelin jeebka jawaan lacaga sowma jaro jeebka kuma qaato jawaan lacaga sowma jaro jeebka kuma qaato jabeenkiyo kulaylaha jiriyo baxanta jiilaalka jicsin kama helaan maatada baadka joogtaaye iyagoo jidhamaarka juuda lahayaaye ma jisiya jawaabyo hayo ijid bixinaya mejisiya jawaabyo hayo ijid bixinaya jiljilada garow iyo galmudug jeexa balad weyne jaka bakooriyo halkuu joogi jiray geelu jamiyaaka weyso xamaar looma gelin jeebka jilibiyo kismaaye iyo gado wabiga jinkiisa jamaama iyo labadii jubiyo jaanibyada xeebta jamiyaaka weyn kiyasow jeebka kuma hayso abjanaale iyo jawhar iyo xamar xalanay a jooga jalfista iyo jeeraarad iyo jibinka iyo jibinta iyo tuura jamaahiirta iyo maamulo talada jaangooya jumlad kale haddaan faaqido oo soo jinbaca doodaa isticmaarku suu noo jarjaray jeerkii nala boobay jidhku way dubaxsha markaan sii jimimicoe jigjigiyo jeeriyo intaan jararu baaqaye aan jabuutay lahaa jalahayay kaalay maantana jabkiisoo hadha muranka joogaaye maantana jabkiisoo hadha muranka joogaaye allowyaa xuduudaha jinniyoo dan naga jiida allowyaa shaabigu waa jilcaye geesu wada jeesta allowya halbowlahan jarjaraan joojinka radhiiga allowya halbowlahan jarjaraan joojinka radhiiga jaamica qur-aanka iyo sunnuu malaha jees jeese faranjigu kuu jaranbaray ay jabata yeelkeeda jariilkan ku dhaartay wax kale malaha jeel beele marse hadday jabaar la egmado soo jinbacan mar hadday jabaar la egmado oon jawr ku falan diiday jafaqaan dhammaan wuxuu dhalaa jabiya afaade jaxaar ku hadli maaye intaan jiimka kahi gaadshay waa tala aan soo jeediye seef kumaan jarine markaa cadowga jeeda alisaan jooga garabkiina miya idaan midnimo waa jannee jimisan oo dhowrin miyaidaan soo dhawaad waxba ku qaadan maayaane ha ka yaabin meelba wacad ana noo daliilaya hadaba bismillaahi raxmaan raxiim balaayo dhan iyo baaska bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laifkaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan ninkii koranka ahaa isniinta sida la sheegayo ay ka soo warinayaan inuu u socdo etoobiya si wax kalena uguma socdo oo bad iyo waxan ma aha wuxuu ugu socdaa uun inuu isku soo sawiro celi haddana uu yidhaahdo hadhowna dadka been u sheego uu yidhaahdo dhiilkii baan ka soo wada hadallo wax yar baan noo haray siday caadadu ahaan jirtay deeb waxay masaaribsan jireen baantii meel kale oo uu qabanayaa ma jirto inuu abii u tago uu yidhahdo roog yaroo casii dhiga soo dhoweeya salaan yaroo beenbeena aan kula yaro fadhiisto warqado beenbeena aynu soo u eegno dabadeeto aan dadka idhaahdo markaan ku noqdo dhiilkii waa dhanyah markaa waxa weeyaan howluu meel macaan bay noo marisaa naga etoobiya ilaahayna garan maayaan bini aadmina ka xishoon maayaan waa been iyo brobaganda iyo sawireen ay masaarifsadaan kan etoobiya haystaana waa la mido isna sawir ku quutaa isna sawir quudasho ayuu ka dhigaya masaarif oo etoobiya ku siixiyo waa yahay marka koran waxaan leeyahay adigaan dalbaaba isku sii xuqin dalbaha adigaan isku soo xuqun waxaad u tegaysa waa hunagaa dadka usii sheegnay hadaa aaladaay maxaanu ilaana hadde utaas
dadkani waa baabi ilaahay dan ilaahay aaladda la soo gaadhin tan maaha aadanaha mite ka hadlaya dhigta wax loogu sheegi jiro qofka waxasma lagu qafili jiro waxa laale waxay ku gurayay wanaga kasoo guray waxay laale waxay lagu gurayay wanaga kasoo guray taasi waa qodob marka koran naqre talba juuqalay inda deeqay wuxuu yidhi tabhayow lagaa tabhaye ay isku dayin yaa ay isku dayin may wallaahi weeye taasi waa qodob qodobka labaadna wuxuu yahay ilmaad rayaan koranki mujrim yasmin koranki mujrim buu yidhi bal beenta halka iga siixiya dee waxaan waa loo dhashaa maxaan ku idhaahdaayey annaga iyo s s c wada hadal baa noo socda maxaan ku idhaahday in maxaabiista si bilaa shuruuda laisu dhaafsado maxaan ku idhaahdaayey maxaan ku idhaahdaayey entoy maxaan ku idhaahda ma garanaysa koranuse goloka fuulka ma maqashay heesaha iyo gabyaaga dad baa goloka fuula koranka tiisu waa goloka fuul buur madow ayaa isi dileelka isiri ku haweyso wallaahi toban iyo siro buda toban iyo siro buur madow saddexda qodob ee uu jaambiyaanka ku yahayba saddexdaba buur madow waa kula tartamay saddexdaba akhir u dira waa tuganimada qabyaaladda iyo beenta saddexdaba buur madow ciidda la cusiyey waa kan ka waraaqaya shafiil iyo turkiga iyo ya ka naacdahaya weeyahay marka bal mujrinowma ila waa kuwan s s c khaatume bal meeshay kuugu yimaadeen iyo meeshaa ku wada hadasheen maalintay xamdu kaasoo isgudayn baa kuugu dambaysay seen dile ee ninkaa xabadda lagu dhuftay ina jabuutaawi jamcisiyaad ku dilay ilaa maxaad nooga qarisa an warat maxaa ninka uga xumbaysiin weyday wuidhaabti nacaskaasa habar jeclo u haysata haliyey marka habarinaan la dilin baan doonaya habar jeclo barato wallaahi waa ninkaas waa ilaahay baa maskax saaray way baratay habar jeclo mujrimkaahi waxa allaale waxa wuxuu bartay ee askariga u noqda ee usoo ilaahay waanu tallaaba habar jeclo uun inuu baabiiyo bal maanta reer yuusuf oo bahawolay waad ku jirtaaye waxaad ii sheegtaa maalinta keliya ee inankaahina iska daa habar jeclo iska daa reer daahir iska daa reer yuusuf maalin bahawal ku baxsatay ii sheega wallaahi baana jirin oo billaahi jirin oo tollaahi jirin waniga haadiidiin maray isagoo jabiye mooyaan halkan buu wax kasoo dhokalay gadh iska daa cid kale waa baha wasu ka soo jeedo maalintii dhaweytae maxaa la haya weyne baha walbay ahaay wuxu dhimanay beenidii sheegi maayo weli iska daa cid kale maalin daraan biyaa daraan biyaa maynu idin keer waa maya wey maxaan ku idhaahdaaye sac gabiilana waa kalle nooga bax guryahay reerkii afar iyo afartanka sannadood u raraa marka laba iyo afartan sannadood buu maamul soomaaliyeed kasoo horjeeday mujrim laba iyo afartan kiiba tallaaba manaabidii ugu horreeyeydi afartii ugu horreeyey la sheegaa afartii sarkaali ugu horreeyey waa laba iyo afartan bal laba iyo afartanka wuxuu idin qabtay baha walay la kaara aan wada hadalla markaas soo qabsada aaladda waa ku jirta waxba hadhumanina meeshu waa aalad waa lays runtaa laysu sheegaya waayo beena way dhammaatay taasi waa qodob isaguna waa mujrim mujrimka ahin weeye weeyahay midda kaleynu aragna dumarkii oo soo baxo yidhi gaajaan u dhimanaynaa horta arrinkaas waa run ilmaad erayaal an tan ilaahiya iyo islaamnimo iyo dadnimo ayaan bal ugu eegayaa inay wax ku qaataan ee ila dhegaysta ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto jabuuti tu jigjiga tu kenya tu kismaayo tu muqdisho
tu hargeysa tu berbere tu boosaaso tu gagar cadag saasay isugu furaayeen umad saasay businesskoo dee soomaali tu soomaali aniga igana dee la hadlaya anigoo jigjiga moodaya etoobiya meel etoobiya leedahay yaan tegi soomaalida etoobiyaba kama shaqaysata soomaalida soomaalidaaba ka shaqaysata oo wallaahi musuqona waxaan ka imi gobolada dhexe waxaan ka imi baydhaba waxaan ka imi meeshan la yaalo ishe saasay isugu furan marka soomaalinimadii diideen ee aa iska xidhee soomaali ee aa tiraada amxaaran wax la leena in ilaahay gaajo iyo haraad iyo sir idinku salido ilaahay miyaanu markaa waxbay ku tahay nin nasabadiisii ilaahay siduu abuuray diiday idhi ilaahay ow sidaan imaad abuurine xabashi baad io abuurta oo ilaahay aad tiraad beenbaad ilaahay u sheegaysa ilaahay baan ku dhaariya qawaaxibkiisa midi soo dhaxaya ma soo dhixinde waxaa jira ilmaadi raya habliya rayaad garanaysaan heble hebel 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 ee caruuraa haystay ayaa inta jilibaab jilibaab soo xidhaan oo soo niqaabtaan si aan loo garan iyo masaajidada wada hor fadhiyaan waa barcaya argeysiya berbere walaalaya qofka yaran halkuu jooga bal ka warrama si aan loo garan masaajidka markaad iminka gasho salaada subax ta duhur ta casar markay ugu yartahay berigii hore nin waxuu yara dhiman yihiin ayaa ka kici jiray oo dee aan ahayn gaajo ahayn laakiinse waxu dhiman yihiin oo lacagta dee iska xanuunaho dee iska aan shaqaysanna karayn xanuunsanayo ba masaajida ka dawarsan jiray iminka hebel hebel aad garanayso dee haliyeyaha ayaa masaajidkii oo salaadii baa laga baxaya subaxo laba iyo toban shan iyo toban nin baa kacaya soona war laba casho dad maanaan sidan laba casho dab maanaan shidan yaa sidaa idin galay ma ilaahay baa idin galay mise idinka isu galay marka doorata waxaa inakaahina wuxuu ku leeyahay qurba joogta ka timi ayaanu macsuunay berina in cali koora macsuumaya lebeniyada meeshaa socoto waalkii muxuu ahaa sac gabiile dacaa qurunka ka dhaca miyaana tiibe iyo madax cuna ilaahay baan ku dhaliy oo ta dhibaatada idin haysataa cidina idinma geysan ilaahayna idinma keenay idinkaa gacmihiina ku doontay hable yar yara ee ina hebele la garanaya inay maanta masaajidada hortooda fadhiistaan yaa sidaa u galay waxaa u galay mujrim iyo yuhuud iyo koron taasina waa taasan kaasantaana dhiga waxaan kaloo arka ilmaade rayaalo wixii laascaanood ka dhacay ayaa beeshii sacad muus waxay bilowday ina kaahin dakada ka saarto ninkay reranayeen markuu cid waaye dee laga dhaqaaqay wixii laascaanood ka dhacay wixii laascaanood ka dhacay waynu ognahay isaaq uma kala harin anigu run baan idiin sheegay isaaq uma kala harin iyo huwantiisu umay kala harin